إلهي سبحانه وتعالى وهذا إشكال ولو عند صومالي 4.5 يسيق قود وحوه قيشتي وهو غير سيجينا وحو التقنياش أبوها وصيفة أدي قلب ذكت عيه أدي قزي هو صعيبة باهي كسي يلاهي مجرته وحن دريمي باهي كتبت هم قيب سيجي بيغان كادتكو أي أولا عايين كما شكتلت بها صرفتي إن أي حل ولا أرك وأي حل وأركان إن أي ودويك قويان إلهي فاد اللي جيس أباب الوين آد معنى يميسان أوله أو علماء الدين كي إي أوياشي إي مسؤوليين تي هدي وزيرة تاي هدي حلوان تاي وقبل كا قصقنا ديزال دي رأي سمعي أنه حرجين إيا طب حدا أما سجال كسان وساكا إن كلان آد ميسان يمقلي دعا هدي الله قدره حل هو شيء دون حل وانا كنا لو قاري دون شيء دون شيء دون شيء الله قدره waagartay ee ciidamadan sababta ugu weyn ee wadooyinkan ay u jarteen maxay ku sheegayaan xilligan ee awood qaybsi iyo waxyaabo kale hadii loo isku haysto in dadka ee rakaabka ah iyo dadka ganacsatada ah wadada laga jaro maxay macnaheedu sameeyneysa waxa macnaheedu weera hadda muuqda ay sameeyneyso ama ay ka daboolayso rabitaankoodi ma jirto laakiin Soomaali hadda waxay baratay waxa ay ayagu rabaan oo caad laakiin waxa meesha yaalla ee in badan ma arkayaan gaalkacyo saakay ee 200 kilometer dhan walba baahida taalo dad iyo duuya qof indhihiisa ku arkay waa dareemi kara haddana baraha bulshada qof walba ka arkaya colaadaha jirana waxa la wadaagtaa Soomaaliya khaasatan Galmudug gobolkan dheerad ay isii ahay saakay nasiib darre ku tahay 16 sano kadib in la sheego in wada go'an tahay gaadiidkii oo xanniban dadka maanta wadooyinka ku xiran yihiin oo laga yaabo boostaas oo 750 u jirta iyo Muqdisho 750 u jirta inay ka yimaadeen safar ah oo mati ah oo aan dareemi karo hadday baahi tahay iyo hadday xanuun tahay iyo hadday taraag dheer isu weeye taabeer ku dhiban yihiin oo maalinka saddexaad galay annaga aad iyo aad iyo aad mid noogu xanuunka badan waa midaas waxaa kaloo dheeraadku ah meel u muuqatay magaalada waxaa ku qabaya dad maras ah oo biyo iyo baadba ka sugayay gaadiidka gobolka soo baxaya intaas oo culaysa oo jirta iyo waxa la raadinayaa wax isku dhigma maaha marka ay loo xiray wadada ibn hable iyo xeer hablaan raadinayna munaasib uma ahan iyo dhibaatada horta la isma keeni karaan waye bal waxaad iiga warantaa dadku inta badan ku dhageysanaya ama ku daawanaya qaarkood waxa laga yaabaa in aysan sawir guud ka haysan halka xiran iyo halka ciidamadu ay xirteen iyo goobta wadadu ay ka go'an tahay bal waxaad noo tilmaamtaa oo aad sawir guud ka bixisaa gaalkacyo dhankeebay wadadu ka xiran tahay waa xaggee wadada xiran xaggeebay ka timaadaa bal faahfaahin guud naga sii waa maasan tahay laamiga dheerashe soo aada Muqdisho kontrolka horeed wuxuu jiraa magaalada hal kilomitir kilomitirkaas bay adiga nus kilomitir oo kala soo dhaafeen hal kilomitir bar wadada laamiga ah Muqdisho soo aada halkaas ay ka xiran tahay midda kale tana dhanka Hobyo midda aada meel xaar meel ayaa 8 kilomitir u jirta airportka Oshako iyo magaalada meel u dhaxaysa ka xiran tahay tan gobol aada ina sidoo kale to magaalada afkeeda sheeyana ka xiran tahay waa gartay ciidamada meesha ku sugan ciidamadii Galmudug ba mise waa ciidamadii dawladda federaalka Soomaaliya bal iyay taa cidda wadada ay u xiran tahay bulshada u kala cadee walaalow marka aan ku leeyahay qabiil ayb qabiilka ku abaabulayna marka ku leeyahay halaga yaaba inay federaalka ku jiraan Galmudugna ku jiraan laakiin hadda habka ay ku shaqeynayaan waa wax oday iyo siyaasi oo media oo ka hadlay kabacdina ficilka la fuliyey aniga ma dhihi karo hadda saraakiil ama ciidan ama labar intaas la eego federaalka ama Galmudug waa ku jira kuma dhihi karo laakiin habka hadda la adeegsado waa hab qabiil waa maasan waaye imise saacadood ay wadadu go'an tahay oo dadkii iyo gaadiidkiiba ay ka xaniban tahay maxaa soo culayso iminka la dareemayaa saacadaha
galmudug maamul bay leedahay xilliyadii qabaailaadka la isku qabsan jiray waa laga soo gudbay 2022 iyadoo la marayo in galmudug qaab qabiil wadooyin ay u xirtaan dadkii ku noolaa ama gaalkacyo ama deegaanada u dhadhow maxay ka turjumaysaa walaal niyahow qof hadda turjumaadka bixin kara ma jiro sababtoo ah galmudug 16 way jirsatay waana gobolkii laga soo aasaasay waana amaal marintii aan gobolku ku lahaana 70% inay helaan baan aaminsanahay hadday tahay mashaariicdii galmudug lagu lahaa hadday tahay degmooyinkii iyo dhismihii aniga shaqsiyan markaa dib u eego waxaan leeyahay waa ku dheeraad dhaliisha hadda sababtay ee galmudug lagu eedeynaya way imaan kartaa hebel iyo hebel iyo hebel xil u rabnaa laakiin siyaabo ka badan baa lagu raadin karaa qof hadda maantay wejigaas ama aniga iga qancin karaa waa adiga kaa qancin karaa ma jiro sabab hadda adiga kugu sharaxana iima waa muuqato sababtoo ah waxa la doonayo iyo waxa la sameeyey iyo waxa galmudug aan ka hadlay wax isku beebtoon maaha mahadsan 72 saacadood in ka badan in dhaqdhaqaaqii dadkii iyo gaadiidkii soo gelaya magaalada gaalkacyo in ay xiraan ciidamo u abaabulan qaab qabiil maamulkii galmudugna ilaa hadda uusan waxba ka qaban arintaasi oo uusan ka hadlin maxaa lagu tilmaami karaa wallahi walaalow hadda war waxba qabamayo maamulkii galmudug haday xildhibaano lahaayeen iyo hadday wasiiro lahaayeen iyo hadday heer gobol iyo heer maamulba lahaayeen way isugu tageen halka hadda la wado waxa la barbar dhigi karaa waa in awood la adeegsado iyada wey waxa hadda la maareynayaa si aan dadkii deegaanka dhib ugu soo laaban dadka hadda martida ku ana dhib ugu soo laaban intaa kaliya la maareynayaa cabashada iyo hadalkana odayaasha dhaqanka iyo dadka banaanka jooga ku fiican dadkaasi aan shaqay ku jiraan wayna ku mahadsan yihiin hawsha ay hayaan waana rajaynayaa inay ku guulaysan doonaan insha allah waxaad ii sheegtay in 3 saac la ballansan yahay odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale dadka waanwaanta wadada lagu furayo wado maxaa lagu ballamay maxaase laga shiray maxaase kasoo bixi karaa waanwaantan iyo ballanta iminka taalla geedkaasaan u tegaynaa haddii alla qadaro wadadana in la baneeyo shuruud la-aan lambarada hadda ugu koobanaa kuu taaban kara waa intaas oramaadan waayahay ugu dambeyntii marka baaqa aada diraysaan muxuu noqonayaa maadaama dadkii deegaanka aada ka mid tahay arinta ama culayska ugu weyna dhankiina uu soo gaarayo maadaama magaaladii ciidamo ay xirteen wadadii dhan ee laga soo gelayay ee dhinaca muqdisho ka imaanayso ganacsiga ugu badan uu ka imaanayay awalan ilaahay subxaanahu watacaala baan ka rajeynaya inuu xaliyo baadigeedna waxaan leeyahay dhammaan bahooyinka soomaaliyeed iyo sabajaalaha waxaan leeyahay in hawshaas gacan buuxda laga geysto gobolkii culaysyo hore hore ula daalaa dhacayay tanina ma qaadan karto garasho uma ahan ma mudno maantay annagoo dareemaynay dibudhis iyo degmooyin cusub iyo hawl inay gobolkii ka socotay
baahiyaha guud ee jirana aan wada ognahay dhammaan culimada diinka iyo aqoonyahanada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaan leeyahay si dhow ha loo xaliyo si aysan dhibaatadaasi dadka wadada marayana ugu soo laaban annagana ugu soo laaban waana rajaynayaa in ilaahay subxaana wa tacaala naga dulqaadi doono.